marka hore waxaan runtii maanta farxadii ah inaanu aniga iyo ay igu heliyaan tiimka ugu sarreeya wasaaradda sida maareeyaha hay-adda wadooyinka la taliyaha iyo consultantiska kala duwan ee u hogaaminayo BIAU injineer Ciise Xamari iyo tiimkiisa iyo dhammaan contractoriska wadada Berbera Corridor. Runtii waxaa maanta farxad noo ah inaan tahay maalin kale oo aanu gudanayno waajibaadka qaran dadeed ee aanu u hayno mujtamaca reer Soomaaliland, kaas oo ku salaysan u kuurgalka iyo dardargelinta mashaariicda wadooyin ee ka socda dalka guud ahaanba. Wadadan Berbera Corridor maanta oo aanu tahay kormeerka aanu maanta u joogno waa wadooyinka halbowlaha u ah una noqon doona dalkan iyo mujtamaciisa waqtiga dhowa soo socda. Waa wado iyo mashruuc ay lacag fara badan inagaga baxday. Waa wado iyo mashruuc wax weyn ka tari doona dhaqankeena dhaqaale iyo jiritaanka ganacsi ee aynu la leenahay wadamada dariska iyo dalkeena gudihiisaba. Waa wadada halbowlaha isku xidhaysa dekedda caalamiga ah ee Berbera Port iyo wadamada dariska dhex maraysana dalkeena magaalooyin muhiim ah. Sidaa darteed, annaga oo doonayna inaanu gudanno shaqadayada qaran, waxaanu u kuurgelinay sidaa u socdaan mashaariicda kala duwan ee wadooyinka dalka. Waxaanu aragnay maanta wadadan ka socda waa wax aad noo farxad geliyay. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii contractoriska shaqada qabtay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa consultantiska qarankan u qaabilsan inay u korjoogteeyaan wadadan iyo hawsha ka socota. Oo ugu horeeyo injineer Ciise Xamari iyo tiimka la shaqeynaya ee uu maareeyaha hay-addu ka soo dalacay iminka oo maareeyihii guud ee uu yahay hay-adda wadooyinka. Intaa kadib, fariintan uu dirayo maareeyuhu waa fariin qaran oo ku saabsan dhammaan mujtamaca iyo intii yarayd ee hadda wadooyinkani ay dhismeen waxyaabihii ka soo noqday ee mujtamaca ka yimid ee ah waxyaabo aan la dhayalsan karin. Calaamadaha wadooyinku maareeyuhu ka hadlayay waa waxaanu maanta indhahayga ku soo aragnay. Inta badan waa la fuqsaday wadadan cusub iyadoo aan la furinba calaamadihii signboardiskii hagayay gaadiidka dhammaantood inta badan waa lala baxay. Taasina waa mid ceeb ku ah qarankeenna, dembi adagna ku noqon doonta mujtamaca lagu qabto arrintaas. Hadda kadib waxayna noqon doontaa sharciyada maanta ay gacanta ku hayaan wasaaradda gaadiidka iyo ciidamada booliisku inay noqon doonto mid la iskula xisaabtamo arrintaas insha allah. Waxaan sidoo kale halkan fariin uga dirayaa anoo ka faa'iideysanaya wadayaasha gaadiidka kala duwan, gaar ahaan kuwa qaada xamuulka dadka passengeriska la yiraahdo. Waxaad ogaataan meesha uu marayo shilalka iyo qeyri mas-uulnimada darawaliintu inay noqotay meel aan loo dulqaadan karin. In ay qof walba oo waddankan ku noolina u dhagaha u taago wasaaraddu tallaabada ay ka qaadi doonto hadda kadib isticmaalka wadada iyo ku xadgudubka shuruucda gaari wadista iyo xeerarka liisamada. Marka calaaya xaal, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo hadalkaygii. Shaqooyinkan wadooyinka ee socdaa wadadan hadda maanta aynu joognay aynu ka hadlayno Berbera Corridor, halkan hadda aynu taagannahay oo ah wadada briishka dacar budhuq oo 100% dhammaaday, keliya ay u dhiman tahay waxyaabihii yaryaray xaalxaalka ahaa iyo finishinka loo yaqaano. Sidaad aragtaan, wadooyinka intaa aynu maraynay oo dhan operationku xilli iyo saacad ma laha. Kuwa ceerigaaba waa sida, kuwan koridorka waa sida, bay baasku waa sidaas. Insha allah haddii la haydmo, waxaana bisha December haddana iyadana la bilaabayaa wadadan gabiley tuwajaale oo iyadana maxaa la yihahdaa dib u habeyn lagu sameynayo, dib loo dhisayo insha allah haddii la haydmo. Waxaan waxaas uga jeedaa waxaa socotay baryahan mujtamaceennu inuu caado ka dhigtay inay TV-yada ka hadlaan oo ka qayliyaan. Waxaan rabaa inaan mujtamaca reer Soomaaliland u sheego, Soomaaliland hadal uma baahna, hawl bay u baahan tahay. Soomaaliland sheeko uma baahna, shaqay u baahan tahay. Dadka dalkan lixijaclada ka qaba ee intellectualka iyo siyaasiyiinta waxaa laga doonayaa inay u fekeraan sidii loo yegleeli lahaa waxa caruuraha dhalanaya iyo kuwa dhalanaya kuwa dhabarkooda ku jira ay innaga inaga dhaxli lahaayeen generationskeenan maanta jooga. Waxaanu u baahanay inaynu u fekerno si qaangaadha oo waqtigeenna iyo effortkeenna aynaan ku lumin muran iyo dacaayaad iyo cay dhexdeenna. Waa inaan ogaano qarannimadu waa ixtiraam, dowladnimadu waa sharaf. Lama joogo xilli doorashooyin, lama joogo xilli hadal, waxaa la joogaa xilli shaqo.
xisbiyada iyo dadka xisbiyada mucaaradka iyo dadka dawladda kritigareeya waxaa fiican inay sugaan timeska oo Soomaalidu waxay ilaa almiidaan waasa marka la gaaro xilliga doorasho la gaaro dawladda iyo xisbiga xisbul xaakimku iyaga iyo annaga nalaga rabaa in wixii qarankan iyo dalkan loo qabtay in banaanka la keeno mujtamacuna uu ka garnaqo oo uu go'aan ka gaadho inta ka horeysa dhammaanteen hal dal baynu nahay hal dad baynu nahay hal dan baynu leenahay taasina waa horumarinta dalkan iyo dadkiisa haddii idamka ilaahay ka dhigo waxaanu isku ognahay hadal yar iyo hawl badan aad baad u mahadsantiin thank you very much